kulankan ayaa ujeedkiisu wuxuu ahaa nabad ku wada noolaashiya bulshada ku nool gobolka Shabeellaha Dhexe gaar ahaan deegaano hoostaga magaalooyinka Jowhar iyo Mahadaay ee dowlad goboleedka Shabeelle waxaana ka soo qayb galay odayaasha dhaqanka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo xubno ka tirsan labada gole ee dowlad goboleedka Shabeelle odayaasha labada dhinac kulanka ka soo qayb galay isla markaana sheegay in muhiim ay tahay in beelaha ku nool gobolka Shabeellaha Dhexe nabadgelyadu ay wada ilaaliyaan isla markaana la xasiliyo deegaanada mararka kala duwan khilaafaadka ay ka dhici jireen waqtigooda dhamaaday waxna haday dhacaan waxaan u wanaagsan in oo heshiis iyo nidaam laga gaaro siduu Ilaahay baney anaga waxaan qasabnay malaha waxa go'aankaas noogu horeeyoon u baraynay nimankii waliyo damka ahay ayaa amarkooda soo raxas ku gaarnay waxaana rabnaa inay nala qaataan saddex maxamed saddex diinlaa baa la dhihi jiray diinlaa waa kore iyo diinlaa waa hoos ay ahaayeen walaal ay ahaayeen muddo taariikhda afar qarni waa afar boqol oo maaragtay ahaayeen sano iyo wax kasii badan ayay walaal ahaayeen weligoodna shaqaaq dhexdooda kama dhexin waa dad isku dhex jiro qowrashooda iyo maaragtay suuqooda iyo beerahoodii maaragtay isku dhex jiray ahaayeen ku joognaa dhacdadii ka dhacday diin laabe 13 Febraayo shalaan u fadhiisanay annagoo ay lala jiraan ilaa haddaba ay lala fadhiyaan xildhibaanadii iyo wasiiradii kasoo jeedi haybahaas dhibaatadana waxay dhexmartay waa saddex maxamed kaboolo oo diin laabe dhibaatadaas oo wax badan soo jiitantay nimanka weliba ay kasii tirsanaayeen niman reer diin laaba ay ahaayeen amar dhacay noqotay annaga iyo weliyadamkii wasiirada mataqaanaa kasoo xildhibaanada kasoo jeeda annagoo odayaashi labada dhinace waxaan ku heshiinay in la sabar siiyo weliyadamkii oo macnaha mataqaanaa tacabkooda isdhex yaali macnaha aanahood macnaha matan xoolooda isdhex daaqaayay waxaan rabnaa sidii shalay macnaha laisugu imaa jiray inay maantana ay macnaha matan usula socdaan maadaama ay soo gabagabowday waxaan u hambalyeynaynaa nin kasta oo meel kasta joogo nabadgelyo inay ka dhacday alislaax baynaas uu ka dhacay nin waliba uu kasoo meesha uu tegi jiray uu tago ninkii beer tacbanaya beertiisa u tacbado odayaashan ayaa sidoo kale kala seexday heshiis ilaalinaya nabadgelyada iyagoona ku baaqay in qof waliba dhankiisa nabadgelyada uu ka dhowro wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha ee waraabka xukuumadda Shabeelle maxamed bashiir qaasim dakhre iyo wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha dowlad goboleedka Shabeelle xildhibaan cali cismaan ibraahim cadciile ayaa waxa ay mahadcelin u jeediyeen odayaasha dhaqanka ee gobolka Shabeellaha Dhexe gaar ahaan kuwooda ku nool magaalooyinka hoostaga jowhar iyo mahadaay beelahaas waa beelo hal meel wada degan isku wada degaana isku dana inaan ugu mahadcelinno ayaa minaha ujeedkeedu yahay waxaa kaloon aada ugu mahadcelinaa oo annagaba hawshaani muddada aan joognay noo soo celsaaray madaxweyne cali cabdullaahi xuseen guudlaawe laga bilaabo maalintii dhacdadaas dhacday iyo maanta waa aan gabagabadeeda joognay runtii kamaanaan saaxanin aniga iyo wasiir daqare iyo xildhibaanka mar walba waxaan la soconnay annagoo labada dhinacba mas-uuliyiintooda ah in aan isu soo jiidna dhib dabara uusan dhicin cabdiraxmaan xuseen cumar wadani warbaahinta qaranka soomaaliyeed jowhar